السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو ونكسن دا وضيال كسو دوادة تبينتينا ورقي وقدم بيه سومالي دا يعالم كام قضبادة وقوة وين اي ورقينا ان اذنكو قسو قدبينينو ايا وحا كمي دا حالة دي وقدم بيه سي مقالة دا لاس عانوت او دقال فراها اللوغة قبتاي وكسعدو بو هود لي او اي كب اللوذين بنام بحيحو قن يو قدوم يهي اوغو مقعاونا سومالي لان هال كاسي قرقيسا او دبل قبت سيي Soomaaliland oo madaafiic ku garaacday isbitaalka guud ee Laas Aanood mahad cambaashe oo hanjabaadii ugu cusleyd u soo diray dhinaca Sool Sanaag iyo Cayn sheegayna inuu cagta marin doono ciidan ku filanna uu helay hadii ay tahay markii ugu horeysay oo muqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo kamid noqon kumanaan kun oo saaxiib ah oo halkan aynu ku leenahay markasta email kasto aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muqaaladeena aad u daawato waxaan ugu dagaalaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu kor marne xaalad cakiran ayaa wili ka taagan magaalada Laas Aanood ee xarunta gobolka Sool halkaasii oo maanta sidoo kale saddex jiho ay ka soo weerareen ciidamada Soomaaliland ciidamada xaq u dirka ee jabhada SSC ayaa dhabarka u dhigtay guud ahaanba weeraradii ka imaaday dhinaca Soomaaliland fashiliyeena iyadoo saraakiisha ku sugan furmaha dagaalka ay shaaca ka qaadeen in si weyn ay ula socdeen dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliland isla markaana mar walba ay u diyaarsan yihiin in ay ka jawaabaan dagaalka ka imaanaya dhinaca Soomaaliland dagaalkan oo qaatay wax ka badan 22 cisho ayaa u muuqda in wili dhinacyada aysan sidii ay u baahnaayeen dhinac kastaaba aysan u noqon xaaladda marka loo eego Sool Sanaag iyo Cayn dadka ka soo jeeda waxay doonayaan guud ahaan ciidanka Soomaaliland si awood leh in looga saaro deegaanadan halka ciidanka Soomaaliland iyaguna ay doonayaan Laas Aanood Sool Sanaag iyo Cayn guud ahaanba inay iyagu xukumaan sidii ay u xukumeen 16 sano aynu ka soo gudubnay wararku waxay tilmaamayaan ciidamada Soomaaliland inay dib u bilaabeen madaficiidii ay ku garaacayeen magaalada Laas Aanood waxaana madaficiida qaar ay ku dhacayso goobo bulshada muhiim u ah sida isbitaalka guud ee magaalada Laas Aanood oo dhowr madafici ay ku garaaceen ciidamada Soomaaliland waxaana halkaasii waxyeelo xoogan ay ka soo gaartay bukaano jiifay oo horey dhaawacyo kala soo kulmay dagaalada u dhaxeeya ciidanka Soomaaliland iyo kuwa jabhada SSC wax garadka deegaanka oo tagay isbitaalka waxay tilmaameen inay tani muujinayso in ciidamada Soomaaliland aysan wax dan ah ka lahayn dadka deegaanka iyo meelaha muhiimka u ah isla markaana duqeyntan ay caalamka ugu marqaati dhigayaan in Soomaaliland jarimooyin waaweyn ay ka geysanayso magaalada Laas Aanood ayna dalbanayaan in loo aqoonsado dambiyo dagaal in Soomaaliland halkaasii ay ka sameysay ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliland ayaa baraha bulshada isaga soo duubaya muuqaalo ay ugu hanjabayaan reer Sool Sanaag iyo Cayn iyaga oo sheegay in lagu gardarooday maanta oo la soo weeraray hadda wixii ka dambeeyana ay seefta galka kala baxayaan oo ay iska dhicinayaan guud ahaanba ciidamada SSC oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa argagixisa dagaal hadduu kow yahay nimankii halkaas ka jiifjiifay ee qaybta toddobaad ee aristaraana way ka baqayaan ee aad soo weerarteen xumida yeelin horta idinka wax siyeelay waxna may noqon waxna ma gaarin nabadan tankeed la yaacsaana waxa maaha iminkana gacantaan ku dhigayna haddaba waxa idiin sheegaya dagaal maanta kow yahay waa ka gurta wataasi dagaal haddaad moodaysan wixii hore tuurtuurkii haddaba dagaalku tuurtuurka maaha maanta kow yahay una soconaya xiniyihii lagu adkaysan lahaana hal la yeesho waanuna gelaynaa wallaahi billaahi talaahi aakhira iyo adduunkana meel uu meerka wada xidhanaynaa awooddii iyo firifrigtii iyo beekaamkiidii been sheegana dee haydi gaarsiiyo meel halkaasaan iska jiifna idimaanu socon fadiina kumaanaan jirin sunnamadii soo misukoorin waanu idin soo wacayna haddaba anaga idin soo wacnay saake koolkii u horreeyey naga qabta naga qabta inaga adi tusana idinko maxaabiisoo gacmaha taagaya gacmaha baa ilaahay kaga sarreeya baan kuuri waana dhoolatus ku horreeyey oon ciidanku laydinku wada fasaxin taa ogaada saake wada rabtaa shoodi halkaasa kaga yaacal sidoo kalena waxay tilmaameen in Puntland ay dagaalka gadaal ka taagan tahay
saraakiil dawladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ay haatan ku soo biireen oo dagaalka uu aad u sii xoogaysanayo iyadoo xilligan ay muuqato in Soomaaliland ay ku soo koobayso hadalkeeda waxaan la dagaalamayna kooxo argagixisa dawladda Soomaaliya iyo dawlad goboleedka Puntland taasi oo u muuqata in dad badan ay beeninayaan dadka qaarna waxay ka dhigayaan arintan inay macquul tahay laakiin saraakiisha lagu arkay furmaha dagaalka ee dawladda Soomaaliya ka tirsan wili kamaysan hadlin sheegashada Soomaaliland inkastoo deegaanka ay ka soo jeedaan oo ay doonayaan in dhulkooda ay difaacaan dhinaca kale waxa banaanbaxyo xoogan ay ka bilowdeen magaalada Buurhoodle iyadoo wararka halkaasii ka imaanaya ay tilmaamayaan in nasteex tuur oo ugu magacaawnaa barasaabka gobolka Buurhoodle ee Soomaaliland ayaa cagta la mariyay xafiisyadiisa iyo guryihiisa waxaana dab la qabadsiiyey gurigii uu halkaasii ka degnaa dadka Buurhoodle ku sugan ayaa banaanbaxyo waaweyn dhigay kuwaas oo ay uga soo horjeedaan Soomaaliland iyaga oo tilmaamay in Soomaaliland ay tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed inay Soomaaliland tahay argagixiso in Soomaaliland ay dagaal aan sharci ahayn ka wado guud ahaan gobolka Sool iyo in dhammaan la isku gadaamo meelaha ay degan yihiin mas'uuliyiinta Soomaaliland oo gacan bir ah lagu qabto waxaana arintan aad uga carooday dad badan oo deegaanka ku sugnaa oo gudoomiyaha taageero u ahaa kuwaas oo tilmaamay in wax ka baxsan sharciga ay shacabkan sameynayaan waxaana xiran ganacsiga iyo qaybaha kala duwan ee adeegyada muhiimka ah ee magaalada Buurhoodle iyadoo xaaladda wali ay cakiran tahay dadka isu soo baxa sameeyayna waxay sameynayaan dhaqdhaqaaq xoogan oo la xiriira in aysan cidna bannaanka u soo bixi karin oo ganacsiyada iyo adeegyada caadiga ah aysan dib u soo celin karin hadaba Mahad Cambaashe oo ah sarkaal ka soo jeeda deegaanka saate la safan Soomaaliland ayaa hanjabaad culus mar kale soo diray sheegayna inuu cagta marin doono guud ahaan dadka haatan la dagaalamaya Soomaaliland oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa argagixisa ah oo laga soo abaabulay Soomaaliya gaar ahaan Puntland Mahad Cambaashe ayaa sheegay in isaga uu yahay sarkaal khibrad buuxda u leh arrimaha la xiriira dhinaca dagaalada isla markaana Soomaaliland sababihii ugu waaweynaa ee dib u gurashada ay u sameystay ay tahay xeelad dagaal balse dadka aan dagaalka aqoonin ay u qaateen in Soomaaliland laga adkaaday waxaana sidoo kale Mahad Cambaashe uu si hoose ugu sheegay warbaahinta qaar in uu diyaariyay awood ciidan oo cagta marin karta ciidamada jabhada SSC isaga oo yiri ciidamada laga soo diray Puntland ee nala dagaalamaya iyo kuwa ay soo dirtay dawladda federaalka Soomaaliya ee saraakiisha u badan waan isaga filanahay maxaa yeelay qaran ayaynu nahay sidoo kale wuxuu weeraray Cabdirasaaq Qaliif gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland oo ku sugan magaalada Lascaanood isagoo ku tilmaamay in la soo qaban doono oo uu yahay nin qiyaano qaran galay sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in aad iyo aad uga walaacsan yahay shacabka lagu dhibaateynayo magaalada Lascaanood wuxuuna sheegay shacabkaas in gabaad ay ka dhiganayaan kooxo argagixiso uu ku tilmaamay oo isimada ay ugu horeeyaan sida uu hadalka u dhigay waxaana Mahad Cambaashe oo baxsad ka ah jabhada SSC uu ku hanjabay in sida ugu dhaqsiyaha badan arintan ay ku dhaqaaqi doonaan cidna aysan uga heebaysanayn in nabadgelyada magaalada Lascaanood iyo magaalooyinka kale ee ku xeeranba dib loo soo celiyo haddaba marka la fiiriyo halganka ka socda magaalada Lascaanood dad badan ayaa ku lug leh laakiin dadku waa kala ujeedo sida uu warbaahintiisa gaarka ah ku soo qoray mid ka mid ah jeneraalada ka soo jeeda deegaankaasi oo lagu magacaabo Jeneqaar Sheekh Cumar General Jeneqaar Sheekh Cumar ayaa dul istaagay dadka ku lugta leh xilligan halganka ka socda magaalada Lascaanood iyo fikradaha ay kala xambaarsan yihiin kuwaasi oo qaarkood ka hor imaanaya in dadka deegaanka ay yeeshaan maamul lagu magacaabo qaatumo jeneraalka ayaa ku bilaabay qoraalkiisa oday reer mudug ah ayaa reero u ahaa boqor safar ayuu aaday beeshii mudug ayaa soo dhaweysay waxaana loo qaaday kor odaygii mid kale oo reer mudug ah oo boqorka diidan ayaa isku soo dhex qariyay dadkii boqorka kor u qaadayay markaas ayuu xaniinyaha inta ka qabtay oo jiiday ayuu yiri boqorkeena ha noolaado boqorkeena soo dhowo boqorkii ayaa inta uu xanuunsaday waxa uu yiri raggu isku si iima wadaane idhiga
xaaladda SSC isku si looma wado dad ayaa waxa ay u hanqaltaagayaan in SSC Soomaaliland lagu xoreeyo oo ay Budland garowe looga soo magacaabo gudoomiyaal gobol iyo wax la mid ah taas yaa lagu fakarin ayuu yiri General Jeni Qaar Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka maamul goboleedka Sool Sanaag iyo Cayn waa maamul goboleed dhameystiran hadii ay ka tanaasulayaan maamul goboleedka qaatumo Sool Sanaag iyo Cayn waa in laas aanood noqotaa caasimadda Budland Daria deegaankaasna ay helaan madaxweynaha Budland muddo 10 sano ah intaas hadii aanan u hayn qaatumo mudane hadin baabiyeen dadka ayahooda ka tashanaya ayuu yiri General Jeni Qaar sida ay dadka Sool Sanaag iyo Cayn uga soo jeesteen ayahooda Soomaaliland waa aqbashay in hungurigooda dib ay u laqaan waa in madaxda Budland iyo reer Nugaaleed ay u aqbalaan maamulka qaatumo ee lagu howlan yahay dhisidiisa waxa kale oo generalka yiri waxaan kale oo rabaa inaan halkan ku qeexo dadka leh hadii la sameeyo maamul goboleedka Sool Sanaag iyo Cayn waxay baneynayaan beelaha goboladaasi kuraasta Budland sida xildhibaanada 26 xubnood ee baarlamaanka Budland gudoonka iyo madaxweyne ku xigeenka taasii waa aragti daciif ah iyadoo aan wax kuraas ah Budland aysan ka banaaneen ayaa qaatumo state la dhisayaa insha Allah sinnaan iyo cadaalad waliga ogow ayuu hadalkiisa ku sii daray hadalka General Jeni Qaar ayaa waxa uu ku soo aaday xilli dadka halgankan ka wada qayb qaadanaya ay kala aragtay yihiin guud ahaan waa naga inta tabinteena wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kan xigeen intaan dib ugu kulmi doono nabadgelyo